xisbiga kulmiye ayaa waxay munaasabad soo dhaweeyay magaalada Hargeysa ugu sameeyeen garab toosina oo xisbigaasi ku soo biiray wariyeena Ciidrus Cabdullaahi Beershiya ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray munaasabadani meeqaamkeeda sida heerka sare loo soo agaasimay oo ka qabsantay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid xisbiga kulmiye ku qaabilayay siyaasiyiin tiro badan oo horkacayo Axmed Muumin Saad isla markaasina ah garabka toosinta ee xisbiga wadani oo ku biiray xisbiga kulmiye munaasabadani waxa goojo ka ahaa murashax madaxweyne ee xisbiga kulmiye ahna gudoomiyaha xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wasiiro xildhibaano odayaal dhaqameed masuuliyiinta ugu sarreeya xisbiga kulmiye iyo taageerayaal tiro badan madashu intii ay socoteen waxa badiba taageerayaashu ay luuleeyeen astaanta calanka u gaarka xisbiga kulmiye waxana lagu soo bandhigay heeso gabayo iyo suugaan kala duwan waxana ugu horeyn ba munaasabadani bilaan ka hadlay afayeenka xisbiga kulmiye Xasan Saciid isaguna faafayay qodobadii lagu heshiiyay soo dhaweeyay garabkani ku soo biiray xisbigaasi waxa intaas ka dib hadalka qaatay qaar ka mid ah garabka toosinta xisbiga wadani ee madashani qurxo loo sameeyay iyagoona ka waramay waxyaabaha ay ku soo door bideen inay ku soo biiraan xisbul xaakimka talada dalka ayay kulmiye baabiirinta kaysa xisbiga wadani waxaan awoodayna intii aan gaadhsiin karo ama aan heli karo aan rabaa inaan geliyo xisbiga kulmiye joogay dadkaygii waxaa la joogay dadkaygii maanta kulmiye waxaa weynay dadkaygii waxaa joogay dadkaygii waanu ka qaadnay dhulka waxaan ku jawaabay laygama qaadi karo waxaan caddaynayaa maanta oo ay bishii tahay 16 Febraayo 2017 gabi ahaan inaan iska casilay xubinnimadii iyo xogayihii arrimaha bulshada iyo xubno kale oo badan oo aan matali jiray ee xisbiga wadani waxaan caddaynayaa inaan si rasmiya ugu biiray xisbiga xaakimka kulmiye oo uu shabaka ahaa xisbiga wadani oo aynu madax ka ahayn in laynagu bartilay geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga kulmiye iyagoona si isku mid ah u soo dhaweeyay siyaasiyiintani ka soo digarogtay xisbiga wadani garabka toosinta xisbiga wadani saaxiibkay Axmed Muumin Saad iyo tiimkiisa waxaan jecelahay inaan ogaadiyo Axmed Muumin Saad gudoomiyaha garabka toosinta ee xisbiga wadani oo horkacay siyaasiyiinta iyo taageerayaashan ku soo biiray xisbiga kulmiye oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay sababta keentay inay ku biiraan xisbigaasi anigoo ka mid ah xubnaha hoggaanka xisbiga anigoo ka mid ah golaha dhexe inaan maanta halkan bulshada reer Soomaaliya u cadeeyo inaan iska xidhinaan iska casilay gudoomiye xubnihii koowaad iyo xubinnimadii xisbiga wadaniba haddii aan tahay dalkii toosintay cadaaladda taageerayaasha sida halbeeniin taageerayaasha sida halbeeniin gooraha laga bilaabo maanta waxaan ku kamilaysan lahay inaanu dhisno oo madaxweyne bulaano oo iska rataagno gudoomiye Muuse Biixi Cabdi
موسى بيحي عبدي مرشح مدحوين حسبك كولمية او قناند كي مدشاك هادلي ايا سيبالاران وصور دوويي تاغير اياشان ايا سياسيين تاني كسو ديگروك تي حسبك وطني ايا وعمرنا هذا لنا متكرر وحدنا كهذه الدولة إجلس في البرسنتة يا ولدي يا ولدي يا تاجري يا شو البطولة يا نجس البطولة رجع هذا ما هو ما هذا لنا مناسبة دنيا يا جب جب دينا كسوة اللاتي فرحات رين رين يجوي دجن وعيدروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي جاي سومالي كابل هرجيز.